habeen wanaagsan dhammaan tiimba ku soo dhawaada warka habeen ee idaacadda kulmiye qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah wada mooto bajaaj oo goor dhow lagu dilay degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir dagaal u dhexeeya militariga soomaaliya iyo al-shabaab oo siyaabo kala duwan kaga dhacay degmada afgooye iyo duleedkeeda madaxweyne farmaajo oo maanta booqasho ku taga deegaano dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda ee gobolka shabeellada hoose faahfaahina laga helaya qarax miino oo ka dhacay degmada maxaas ee gobolka hiiraan madaxweynaha soomaaliya oo magaalada muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda sacuudiga puntland oo la sheegay inay xabsi guri ka dhigtay taliye ku-xigeenkii hore ee gobolka bari hogaamiyaha dalka kuuba oo kenya iyo soomaaliya kala hadlay sidii loo sii deyn lahaa dhakhaatiir u dhashay dalkaasi ay afduubteen al-shabaab dib u dhac ku yimid wadahadal u bilaaban lahaa ururka taalibaan iyo dowladda afghanistan mar kale habeen wanaagsan waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha afaraad abriil sannadda 2019-ka warkaasi oo fidsan waxaa caawala diyaara farxiyo xuseen cali waad mahadsan tahay maxamed cali maxamed habeen wanaagsan ku soo dhawaada dhegaystayaal warkii oo faahfaahsan sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya xaafadda joongal ee degmada yaaqshiid waxaa goor dhow halkaasi lagu dilay wada mooto bajaaj rag ku hubeysnaa bistoolada ayaa la sheegay inay dilka geysteen waxaana la tilmaamay inta aysan dilka geysan ka hor dadkii halkaasi jooga ay rasaas ku kala eriyeen sida goob joogyaalkeen inay u sheegeen intaasi kadibna ay dileen wadaha mooto bajaajka halkii uu dilka ka dhacay waxaa haatan ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo baaritaano ka wada hadda wixii warra ah ee ku soo kordha waxaan ku soo qori doonaa bejkeena raadiyo kulmiye dagaal u dhexeeya militariga soomaaliya iyo al-shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxa uu kaga dhacay degmada afgooye iyo duleedkeeda dhanka kale madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta booqasho waxa uu ku tagay deegaano dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda ee gobolka shabeellada hoose yunis duran cala ayaa ka waramaya waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal maanta gelinkii dambe dagaalamayaal ka tirsan shabaab iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya ku dhex maray deegaan hoostaga degmada afgooye gobolka shabeellada hoose dagaalka oo ahaa mid ay shabaab ku soo qaadeen deegaanka mareerey oo hoos yimaada afgooye oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada militariga soomaaliya labada dhinac iyanto dagaal ku socday waxay isku adeegsanayeen hub culus oo laga maqlayay tuulooyinka u dhow deegaanka wararkan ka helayna deegaankan ayaa sheegaya in labada dhinac uu ka soo kal gaaray dagaalkii maanta qasaare dhimasho ee dhaawacba leh dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in shabaab ay ciidamada militariga ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub sidoo kale dagaalka kadib ayaa rag kaloo ka tirsan dagaalamayaasha shabaab waxay weerar ku soo qaadeen fadhiisamo ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda boolofolio oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada afgooye dagaalka oo in muddaa qaatay ayaa dagaalamayaashii weerarka soo qaaday waxa ay dib uga laabteen fadhiisimihii ay weerarka ku soo qaadeen dagaalka kadib ayaa dadka deegaanka waxay arkayeen diyaarada helikobter ah oo dul heehaabaya hawada degmada afgooye dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta booqday deegaanadii ciidamada militariga soomaaliya ay ka qabsadeen dhowaan dagaalamayaasha shabaab ee ku yaala gobolka shabeellada hoose deegaanada uu maanta madaxweynaha soomaaliya tegay ayaa ka mid ah sabiib caanoole iyo tuulooyinka hoos yimaada inta uu booqashada madaxweyne farmaajo ku jiray waxa uu kula kulmay deegaanadii uu maanta booqday saraakiisha ciidanka militariga ee hogaaminaysay howlgallada lagu qabtay deegaanadan waxaana islagelinkii dambe ee maanta ayuu madaxweyne farmaajo dib ugu soo noqday magaalada muqdisho oo markii horeba uga baxay safar dhanka hawada ah markaana wararka gobolka hiiraan faahfaahina ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay degmada maxaas iyo gobolka hiiraan cismaan aadan cariis ayaa beledweyn warkan ka soo diray qaraxani ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiyii ku-xigeenka degmada macaas dhanka amniga iyadoo laba ka tirsan ciidamada dowladduna ay ku dhaawacmeen qaraxan ayaa wuxuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso sida ay xaqiijeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay ee ku sugan degmada macaas oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray qaraxan miino ayaa la dhigay goob jaadka lagu kala iibsaday cudun u ah ganacsiga qaadka ciidamada dowladda ee ku sugan degmada macaas ayaa howlgal baaritaana ka sameeyey degmada gaar ahaan goobta uu qaraxa ka dhacay inkastoo aysan jirin cid gacanta ay ku soo dhigeen ee lala xidhiirinayo qaraxan inay ku lug lahaayeen ma aha markii ugu horreysay uu qarax miino laga maqlo degmada macaas iyadoo horraantii sannadkani qarax miino dhulka nooca lagu haasa laga maqlay goob lagu shaaho ee degmada macaas inkastoo aysan jirin cid ku geeriyootay marka laga reebo dhaawacyo soo gaaray dadkii goobta ku sugnaa cismaan aadan carays k n n beledweyne
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay wafdi ka socda dawladda Saudiga war soo saareena caawa Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan soo koobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cade ee Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wasiirka dawladda arrimaha geeska Afrika u qaabilsan dawladda Saudiga ninka lagu magacaabo Axmed Katan labada masuul ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiisadda qaliijka iyo iskaashiga labada dal. Axmed Katan ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyay fariin uu kaga siday boqorka Saudiga oo ah martiqaad shirka dhacaya Saudiga Ramadaanka kadib. Wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdul Qadir Axmed Qeyr oo la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka waramaya kulanka labada masuul. Maanta waxaa Muqdisho soo gaaray wasiir dawladda arrimaha dibadda qaabilsan arrimaha Afrika waddanka Saudi Arabia oo ku yimid booqasho Soomaaliya. Booqashadaas oo ku yimidna waxay ahayd mid uu ka ahaa ergey uu soo diray Boqor Salmaan oo uu waday fariin gaar madaxweynaha. Madaxweynahana isagoo kusii socda deegaanka Siliibiya canole iyo la kulmay wasiirka. Markuu la kulmayna wuxuu kala hadlay fariintii uu soo gaarsiiyey wasiirka iyo xiriirka labada waddan. Kadibna booqashadii hadalka wuxuu ku dhammaystay garoonka diyaaradaha VIP. Waa marka wasiir waxaan ognahay in Sacuudiga hore uu diiday inuu loo dhoofiyo dalkiisa xoolaha Soomaali laga dhoofiyo. Arinta wadahadalka labada mas'uul qayb ma ka ahayd? May hadda booqashadan kuma saabsanayn arinta xoolaha, waxay ku saabsanayn arrimo siyaasadeed iyo xisadaha ka jira mantiqada iyo waxyaalo badan oo ka socda Geeska Afrika iyo gacanka caafimaad oo ogtahay adigaba iyo baddaas. Arrinta xoolaha waa arrin kale oo dhinac kale nooga socota. Waxaa dhawaan booqasho ku tiri waddanka Sacuudi Arabiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wafdi hogaaminaya oo si qoto dheer ogala soo hadlay dowladda Sacuudi Arabiya arrinta xoolaha. Arrintaasna hadda meel fiican ay maraysaa. Especially madam qaybtii Soomaaliya u dhufin jirtay ka ahayd. Codkaas waxa ugu dambeeyay warkii wariyaheena Maxamed Cali Maxamed. Puntland ayaa la sheegay in ay xabsi guri ka dhigtay taliye ku xigeenkii hore ee booliska gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomaana ayaa ka waramaya. Wararka warbaahinta gudaha ay ka helayso magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in xabsi guri la geliyay taliye ku xigeenkii hore ee qaybta booliska gobolka Bari. Gaashaan la dhexay Axmed Abshir Axmed Jaraale oo sida la sheegay lagu eedeeyay in uu ku kacay fal dambiyeed kala duwan. Ciidamada ka tirsan kuwa booliska maamulka Puntland ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen guriga sarkaalku ka degan yahay magaalada Boosaaso iyagoo ku eedeeyay in hub dawladda leedahay uu gurigiisa geystay muddadii uu xilka hayay. Waxana sidoo kale la sheegay in hub sharci darro ah uu kala soo degay dekedda magaalada Boosaaso. Wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland taliyaal ciidan siyaasiyiin iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Bari ayaa ku guuleystay in ay kala qaadaan ilaalada sarkaalkaasi iyo ciidamada ka tirsan kuwa booliska maamulka Puntland oo gurigiisa xareereeyay iyadoo rasaas ay iswadaarsadeen la sheegay in qasaare ay u geysatay goobaha ganacsiga ee ka dhowaa goobaha lagu dagaalamay. Guddi dhexdhexaad oo arinta loo saaray ayaa la sheegay in guriga sarkaalka ay ka heleen ilaa 30 qori oo isaga uu sheegtay in uu leeyahay, balse dawladda ayaa kala wareegtay hubkaasi waxaana lagu amray muddada baaritaanka uu ku soconayo inaan uu ka bixi karin gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Dhanka kale, arintan ayaa ku soo beegantay laba maalmood kadib markii maamulka Puntland ay mamnuucday gabi ahaanba soo dejinta, dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabka ciidamada, islamarkaana amartay in wax hub ah aan lagala soo deegi karin garoomada diyaaradaha iyo dekedda magaalada Boosaaso. Xubna ka tirsan guddiga hawsha ku jira ayaa warbaahinta u sheegay in weli uu socdo baaritaan la xiriira arrimaha lagu eedeeyay gaashaan la dhexay Jaraale oo hore u soo noqday taliye ku xigeenka ahna ku sameeya taliyaha booliska gobolka Bari ka hor inta aan xilka laga qaadin 23kii bishii Maarso ee sanadkan. Hoggaamiyaha dalka Kuumba ayaa Kenya iyo Soomaaliya waxa uu kala hadlay sidii loo deen lahaa dhaqaatiir u dhashay dalkaasi oo ay afduubteen Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan. Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa dhaqaatiir Kuuba u dhashay oo Kenya laga soo afduubtay. Miguel Diaz ayaa Twitterkiisa ku sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu kala hadlay sidii loo korin lahaa dadaalada lagu soo badbaadinayo dhaqaatiirka afduubka loo haysto madaxda Kuuba iyo sidoo kale Kenya iyo Soomaaliya
ayaa isla gartay inay iska kaashadaan sidii dhaqaatiirtaasi xurriyadooda dib loogu soo celin lahaa. Jimcihii la soo dhaafay ayaa rag hubaysan oo la rumaysan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin waxa ay weerareen Azel Herrera iyo sidoo kale Land Rodriguez xilli ay ku sugnaayeen Mandera si ay daryeel caafimaad ugu fidiyaan dadka degan Mandera iyo deegaanada u dhow. Weerarkaas dhaqaatiirta lagu afduubtay waxaa lagu dilay askarigii ilaalinayay. Dhaqaatiirtuna waxay ka mid ahaayeen 100 dhaqtar oo dowladda Kenya ay ka keentay Cuba si ay gobolada dalka adeeg caafimaad ugu fuliyaan. Inkasta oo aysan Al-Shabaab sheegan mas-uuliyadda afduubka, haddana waxaa loogu maleeyay inay mas-uul ka yihiin Mandera iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan. Wax ka badan ama waxaa ku badan weerarada ay Al-Shabaab ku beegsadaan dadka Kenya. Dhaqaatiir kale ee ka howlgalayay deegaanada xuduudda ayaa sidoo kale la daad gureeyay si looga badbaadiyo afduub. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa horaantii toddobaadkan waxa ay sheegeen inay wadahadal la bilaabayaan Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay dhaqaatiirta gacantooda ku jiraan. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay sugayso wadaxaajoodka odayaasha dhaqanka iyo Al-Shabaab, ciidankeedana ay dhankooda ka baadigoobayaan dhaqaatiirta. Warka habeen ee keenin ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Markaana warkii dibadda, wadahadallo dalka Qatar uga bilaaban lahaa dowladda Afghanistan iyo ururka Taliban ayaa dib u dhac ku yimi kadib markii la isku fahmi waayay ergooyinka kulanka ka qayb galaya. Suldaan Barakaad oo madax ka ah xarun lagu daraaseeyo xasaradaha soo naqaban qaabisay wadahadallada ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in uu dib u dhacay kulankii ay labada dhinac ku yeelan lahaayeen dalka Qatar. Wadahadallada oo ujeedkoodu ahaa sidii lagu soo afjari lahaa colaadda 17 sano jirsatay ee dalkaasi ayaa lagu madalsanaa in jimcihii maanta ay si toos ah kaga furmaan magaalada Dooxa. Inkastoo ururka Taliban aysan weli ka hadlin sababaha baaqashada kulanka, haddana arbacadii ayaa fayinkoodii Sabiixullaahi Mujaahid su'aal waxa uu ka keenay tirada ergooyinka ka qayb galaysa shir kulankaasi.